iyadoo ay dhowaan u ahayd markii heshiis saddex goosood ay magaalada Dubai ku kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliland, Itoobiya iyo shirkadda casriyeynta dekedaha ee DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiska saddex goosoodka ayaa lagu sheegay in mid kasta uu saamo dakhli ku leeyahay dekedda Berbera, taasina waxay gudaha Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ka abuurtay dood ku saabsan heshiiskaasi, iyadoo warmurteed ee dhowaan ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay in heshiiskaasi haba yaraatay waxba aysan ka jirin. Haddaba waxaan u saakay mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha ku nool magaalada Buurama oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiskaasi, waxaana ay rayi dhiibashadoodii ahayd sida tan: qadar ahaan heshiiskaas waxaan ka aaminsanahay anigu waa soo dhoweynaya, dikada dhalinyaro badan ayaa shaqooyin fara badan ka helaysa, siiba diroolinta inaba diroolinta bilaa camalka u bataane shaqo wanaagsan baan ku helay, waana soo dhoweynaya. Magacii waa Cabdiqani Shafiic Cilmi, dhalinyarta magaalada Buurama ku nool, jaamacadda Cabdi Degdeg. Heshiiskani waxaan iyo muhiimad gaar ku lahaa Soomaaliya marka laga hadlayo dal ahaan, iyo waxaan u kala qaybinaynaa saddex siyaabood. Siyaabaha kuwad, istaraatiijiyadda heshiiska loo ansixinayo Soomaaliya waxay inay kuu ka fiirsato dhalinyasha kaga imaanaysa iska xaadisa qolka koowaad, interruption ka Itoobiya. Itoobiya dalkayna ma leh, dalka Soomaaliya ma iska leh, baaliya hortoo mid baa jirto Soomaaliland iyo Soomaaliya caqabad baa ka garaysa. Soomaaliya waxay ahayd inay garato mashaariicda Soomaaliland ee fulisanaysa oo mashaariic horumarin, inay ka soo hortimaado ma ahayn, haddayse ka hortimaadaysa Soomaaliland baa laga rabay inay ka baaraan. Dagto Soomaaliya intay ka hadlayso waxa way waxaa haboon in horumarka Soomaaliland ka socdo inay marmaraysa dadku hadday tashadeen, dadku waa talakeen iyo talaaq badan, inay talada ay u taqaana Soomaaliya ay raacaan waa laba dalo walaala laba kale tegayo, ummaduna waa isku hal. Wixii horumar ah in laga taxgeliyo oo qaato waa waajib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Muuse Cabdi, ka tirsan dhalinyarada dhigata jaamacadda Cabdi ee gobolka Awdal. Hadaan fiirahaanti ka dirjo heshiiska DP World dowladda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka iyo dalka Itoobiya, fikir ahaantan waxay la tahay waa maalgelin wanaagsan, laakiinse wadda saxa in aan loo marin oo madmadow badani ku jiro. Say sheegayeen mucaaradka dowladda Soomaaliland kooga ugu waaweyn weliba xisbiga mucaaradkuudani rooshada tabaarigan ka hadlay ay sheegayeen in madmadow badani ku jiro, shacabkana loo soo bandhigo in heshiiska saxda loo soo bandhigo shacabka. Marka arrinkaa baan ku raacsanahay haddaan anagu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Buurama. Waxa weeye heshiiskan oo midda Soomaaliland ay la gashay DP World, ta marka hore dee waa soo dhoweynayna si fiican insha allah, laakiin saamigan Itoobiya ku leedahay ee dowladda federaalkana ay diidtay iyo runtii waa wax meesha yaalla weeye. Itoobiya innaga wax ay shuqulay nagu leedahay mid fudud, haddii dekedda wax kala soo degtay iyada ayaa ahayd in cashuur laga qaado. Marka waxa weeyaan anugu waxaan oran lahayn waa in ay iyada cashuur haddii aan laga baqaadi lahayn oo loo daayay macawiyada waxa intay la soo dhexgeliyaa waa khalad weeya. Marka dowladda federaalka inay ku diido waxa Soomaaliya soo dhexgeliyo Itoobiya ama Soomaaliland soo dhexgeliyo Itoobiya, horta iyada shaqo u taalla maa. Soomaaliland waa dowlad gooni ah, laakiinse waxa weeya Soomaaliland laftigeed inay caddayso waxa ka dhexeeya Itoobiya iyo dekedda Soomaaliland iyo berbera heshiiska ay la gashay DP World iyo Soomaaliland ay wada galeen, waxa Itoobiya soo dhexgeliyo dowladda Soomaaliland caddayso weeyaan. Haddii aan aragtiday ka hadno, waxaan leeyahay heshiiskaasi wax cad maaha, munaasibna maaha, sababtoo ah sidaa la ajliyey Itoobiya waxay nala leedahay maaha dekedu. Dekedu waxaan anagu iska leenahay ay Soomaaliland leedahay, kuma yeelan karto sidaan aaminsanahay sheer boqolkiiba 19 haday yeelato, annaguna 30-30 baa leeyahay dhowr iyo kontonna waxaa la BB World. Mukharash ma aha ummadda Soomaalilandna uguma jirta dambaan leh. Itoobiya waa wadan aan jaarnahay, inaan la cashuurabay ahayd wixii ka soo degaaya cashuuraad iyo mataqaanaya transportiguna wadaagno Itoobiya dalkana. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha la isugu yimaado waxaa aad looga doodayay heshiiskii saddex goosoodka ee lagu kala saxeexay dalka isku tag ee Imaaraadka Carabta. Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga ee Star TV, Buurama.